السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تغالي قامل البجوكتان وحن لأن هاي سبح وراكسن ومالين سبتي أح بشو أي تهي لحدة بش اللوات لوضا كون لواتن إيكودا وسود وادا بندقا شاري بو شو إيضو أو شركي كسو عدي مغادا دو سامر ريب xarunta maamul goboleedka galmudug uu ku soo dhamaaday fashil oo halkaas lagu kala tagay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedadii ku shiray halkaas si ayaha umada Soomaaliyeed ee doorashooyinka Soomaaliya la filayay in la qabto sanadka 2021 halkaas lagu go'aamin lahaa oo fashilmay oo lagu kala tagay hadaba iyadoo isla habeenkii xalay ahaa madashaasi lagu kala guuray oo maamul goboleedada iyo dawladda oo maxamed abdullahi farmaajo hoggaaminayo lagu kala tagay ee uu hartay muddo 2 maalmood ah maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ayaa uu hartay muddo 48 saacadood ah in uu xukunka dalka sii hayo balse lama gaarin wax heshiis ah oo halkaas dhulsama reeb lagu gaaray sida uu sheegay wasiirka arrimaha wasiirka warfaafinta ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Mr. Dube hadaba maxamed abdullahi farmaajo maanta wuxuu ku soo wajahan yahay magaalada muqdisho halkaas oo uu rabo inuu la kulmo labada gole ee baarlamaanka iyadoo guddoomiyaha aqalka sare cabdi xashiir uu sheegay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in uusan madaxweynuhu la kulmi doonin iyo asaguna inuusan madaxweynaha ay is arki doonin balse uu la kulmi doono aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo xubno yar oo ka tirsan aqalka sare oo aan saas u sii burnayn ama u sii tiro badnayn iyadoo dhinaca kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxa xisbiyaduna ay shir degdeg ah ku qabsan doonaan iyaguna magaalada Muqdisho balse arrinta sida la saadaalinayo waxay u biyeeshuman doontaa in xalalo la iskugu tago oo halkaasi beesha caalamka ay ugu taliso weliba Mareykanka uu hormuud ka yahay annagoo aan ognahay madaxweynaha cusub ee Mareykanka Biden inuu siyaasad cusub uu Afrika ka degsaday oo maantana fariin u diray ururka shirka ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee dalkaas Ethiopia xarunta midowga Afrika oo la filayo madaxda Afrika oo dhan inay isugu tagto shir madaxeedkii midowga Afrika halkaas uu ka furmayo ayuu Biden sheegay in khalalaasaha Soomaaliya, Suudaan iyo dalka Afrikada dhexe loo dulqaadan doonin Mareykankuna uu wax ka qaban doono balse Soomaalida gacanta shirkooda wuxuu ku dambeyn doonaa gacanta ajaanibta ama gacanta wadamada shisheeye waxay u baahan yihiin iyaga laftooda in la soo qiimeeyo oo la soo baaro mid dambiya qof dambi leba qof u qalmaba qof shuruudeed bixinayaba intaana qof aan fulinayn oo aan xukuumad ahayn oo jasiirad lahayn oo aanu qaban karin xukuumaddu waxay ka tanaasushay oo u tanaasushay guddiga dhexdhexaadinta iyo odayaashii madaxweynayaasha ka ahaa maamul goboleedyada in cabdi xaashin la siiyo 4 xubnood oo guddida doorashooyinka ee ka mid ah guddiga doorashada Soomaaliya iyadoo dawladdu intaa qabatay oo hal qof intaa la siiyey haddana wuu diiday sarkaal cabdi xaashin inuu qaato 4 xubnood oo ah 400 xubnaha guddiga doorashooyinka iyadoo ay ahayd qaab iyadoo ahayd sharci darro iyadoo ahayd cadaalad darro haddana isagiina ba diiday intaasi markay dhacday waxaan rabaa inaan dadweynaha soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaan ku wargeliyo shirkii oo dawladdu tanaasub walba ka samaysay hadday kada tahay hadday Soomaaliland tahay iyo hadday guddiyada doorashada tahayba in walaalihii qaar ka mid ahii ay nala fahmi waayeen oo ay nala garan waayeen in doorashadana si doorashada loo dardargeliyo in qodobadan aan isla meel dhigno qodobada aan idiin sheegay 3 qodob marka laga reebo qodobka koowaad ee guddiga doorashooyinka oo dawladdu furtay xafiiska barnaamijka oo diyaar yahay
labadii qodob ee kale sidii bay u taagan yihiin. Sidaa darteed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu ku taliyey maadaama la sugayo filigii wadajirka ahaa ee labada aqal berrito oo sabti ah oo bishara lix tahay in xagashiyo boqnaha iyo xididada iskooyay mareegteeda xidhatoy xaqiraada badan iyo xiqdiga ku loogayay xusuustaada dib u eeg Rabo xamar ku soo celi xaakimad iyo weyne.